السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرتها شرفت له مل جوكتان وان سلام لنا هذا وما سنتين سنة وانا سن مر ولا بعد مقالة أنا قاعد ولا سعتان هدي أبي إدمه ما أنت وحن يدنا عن كريستاج دونا أما أهن كهالدي دونا هدي أبي يرهدو إن وركي كده عي هوتيل أفريق مقالة مقدسه إن كاسي أو أي كودن تين ضد بدن أو شعبه يو ضد دلك وحصو قطي انتبه هذا به دلكي جرنال محمد نور جلال يا وحى والنقضي ميت هذا الهنتيس أي آت أي وبدطي جرنال يوسف إن عدا يا وحى وشيغي إن تهن وين وكقبو إن جرنالك أي دلين أورك الشباب إساقا أو سببيي أو يري جرنالك waxa ku dhacday hal xabad oo kaliye taas oo ka dhacday qadaadka qof dagaalayna u maleen maayo xabad in ay qadaadka ay kaga dhaceyso hadii aan kaalmeesto waa sida halka uu yiri khibradeeda ciidan iyo inta aan ku soo jiray dagaal suurtagal ma ahan qof dagaalayo in qadaadka laga toogto iyo sabab kale oo farabadani ayuu jarnaalka ayuu soo bandhigay hadaba waxa hadal heem badan dhalisay qaabka uu u dhacay dilka جرنال محمد نور جلال بل هدبا إلى دقيستا وحير هذا لذا جرنال يوسف اندعاد بسم الله الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم كان كارتا إلهي محمد حريستو أميغا كانوا مجو إنو تالكا قول مدان كو إمد حسين يانا أميغا بحمي سامن كم مركا وانا وش إن لكن لكن وان تجي سامن كم ماشي وقعد واقرته سامن كم ماشي حبض وقتي لما دوار بلص الله هرنت هذا مركا هنو تون بلام من كغبا تلو تانو كان في سوار كقول بحي markaan aanu aqoontayda kaashaday iyo sida wax u dhaceen waxaan tuun badan ka qabaa in gacan shabaabka gacantooda ku xiran janaanku sida awgeed waxaan u soo jeedinayaa dowladda soomaaliya in arrintaas la baaro oo dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxaan yaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraanaan soo jeedinaanu waa gartay marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad shabaab uga beri yeelaysid maxaa ka xusi kartaa dabcan ka xusay horta jananka xabad waata khaladaadkii waxa waxbaa ku qaaday halka haddana khadaadkii iga qaada waa garta jananka wuxuu joogay barandada qolkiisa barandada qolkiisa waxaa la yeelay nin bamba efore gacanta ku haysta waa garta ninkaana wuxuu yeelay meel u jirta hal bitir waa garta ninkaa meesha halka mid u jirta yaalay meesha uu yaalay kuma uusan dhiman haye ee waa la soo dhigay laba sababood buu cadeynaysa inuusan ku dhiman oo la soo dhigay horta kuwan dhiigbixina wax dhiigama yaalin meesha oo dhiigqalabka labaad sariirta agteeda la soo dhigay shan farood oo dhiig laha ku yaala oo cuskalay oo joodaga cuskalay qalabka saddexaad jananka iyo nin efon haysta waa iskor saaraaye waxay ku wada dhinteen hal mitir saddex qof oo hubaysan oo dagaalade oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan laba mitir makuwa dhiba karaan qalabka labaad jananka ha
halka hadda waxa qalaaska uga dhistay ninka bulbaasta waxa kor saaray halka in iskor saaray in keenay anuu aan min sala labada nin beer meesha la soo dhigay oo la soo qaaday labada nin meesha la dhigay banaankiisa uu ku dilay taniya saaxiibka min sala gartay marka labadan Allah u naxariistay general galaal labada ruux la geeriyootay oo meedkooda meeshii yaalay ma shabaab bay ahaayeen mase ilaala kale oo janalka uu watay mase hotelka ma shabaab ay ahaayeen labadii nin sheelo waan toos markay soo galay hotelka dirta halka janalka janalkuna nin diyaarsan u ahaa oo ay akeeyay qasnimo weystay Kongooyina weystay, dastoorada weystay, nimanka asagaa dilay uu dagaalamay. Anuu saan aan sanaw. Waa nin asagaa dilay, waa kala taqa. Afar saac. Ayuu wax hadalka ka dhacay arigo hotelka. Oo jaranku qabadqan ugu tuugna. Ah inta habada daqan hotelka dhexdiisa. Ay askarti tan ninkii la raadayo waa la helay dhakeena. Asay aan martaleeyay. danka kale waxaa iyadana hadashay gabar kamid ah dadkii ku jiray Hotel Afrik oo laga soo badbaadiyay iyada oo sheegtay maatida iyo dadka shacabka ee ku sugan meelaha qaraayaha ee ka dhacaan in ay aad ay u dulman yihiin marka horena laga hormariyo dadka madaxda iyo dadka jagooyinkaayo kadib loo yimaado dadka shacabka balse meeshaasi aysan ku haysan marna daryeel iyo mataqaanay in la badbaadiyo shacabka. Shacabka waxa ay ka mid yihiin shacabka iyo dadka madaxda ah waa isku mid waa isku naf. Iyadoo taasi ay jirto ayaa markasta waxaa mataqaanay mudnaanta kuwaad mataqaanay la siiya in la badbaadiyo dadka maxaa jagooyinka hayo iyada oo laga tilaabsanayo qofkii maskiinka ah shacabka isagana meesha ku jiray adiga oo badbaadin kara. Hadalladeeda waxaa ka mid ah. Waxaan ii sheegayaa. in masuul meelu yaalo inta masuulka laga badbaadinayo yaa majaha ku baabaceyso qof baa madaxaheenoo magac lahayn way u dhammaantay haddaba isku badnaada soomaaliya is-ilaaliya meelaha bandhigaanka ka joogaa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 
kartaa waxa u kaba jirta ilaaha murta ma jiro caloosha alla iska xirane ilaaha ay badbaadiya aniga ilaaha mahadi isugudaysigale kolley waxaan aaminsanaha wiilkii la socday oo dhintana ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo gacanka xaqa dara dishay wixii ka dambeeyey foolkaas ilaahay jannada waxa ugu bishaareeya waxaa soo haray dadka warkan dadka ugu dhow oo adduunyada ugu libaaxsan oo adduunka aad ku jeceshahay aabbahal ah adoo dhaawacan ku arkaayo kaa dhaqaaqaaya oo nin mas-uula qaadaya wallaahi aan ku dhahay ya isku badnaada soomaaliya nin ilaahay subxaana watacaala u bixiyey ma jirto isku badnaada ilaahay ninka cabsada ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha loogu xirnaado nafta baaqi masii ahaanayso nafta waa ujeedin baaqi ma ahaanayso nafta waa ujeedin maalin ay go-aysaa laamigii aan fadhiyaa maysan kusoo badbaaday wiil ila socda meedkiisa kama tegi karo ilaha meel aan ku ogaado ama waa ku kor dhiman karaa ama waa ku kor noolaan karaa meela ku ogaanaya wasantigiisa meesha taalo baabuurkiisa wixiisiya taalo asaga meedkiisa yaalo aniga dartii usoo baxay sidaan ugu tagaya laamiga fadhiya anigan ilaaha mahadle waalidkayga dadkayga waxaa waaye dhibaatada qof walba aan waalid ah waalidkayga waaye dhibaatada waalidiintaas an ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu deef ugu bedelo intii waalida owlaadooda dhibata allahu naxariisto intii waalida maanta meeshaas ku nafweysay ilaahay jannada ha geeyo intii noolna allaha badbaadiya mahad leh
intii xanuunsan oo dhaawacan lahaa shaqeeyo soomaaliya isku badnaada wallaahi midka midka ugu wanaagsana is leedahay asagoo ku arkahay bukaan dhaqaaqaya markaa dhaawac tahay dhiig baxa u dhimanay ama jug ku haysata adoo socodsi ordaysiga lagaa muraayadaha lagaa xirana iska ilaaliya qofna weligaaha ku dhashan qofka caawi kartid caawi ilaahay dartid caawi meelaha bablikaalka iska ilaaliya iska ilaaliya qaraxa waana loo soo dhigtay inna la qaraxyaa la rabaa na la baabiyi dhalin haddaa nahay iska ilaali meeshan waa ta ambalaasna masoo galoosa ambalaasna xaggeed waa tahay nin walba madaxda dadkiisa soo doona cabdiyaa adduuna lagu soo doona kuleh ka arti waayo miskiin yaa umaqan ilaaha umaqan ilaaha umaqan ilaaha yaa umaqan maskiin maskiin ilaaha umaqan cabdibilaa lagu soo doona haddaa arkaan video muku aadinaay laakiin cabdibilaa lagu soo doona haddaba waxaad arkaysaan gabadhaasi calacalka iyo waxaa mataqaana cataawga ka muuqdo iyo qaabka ay usoo bandhigayso maxaa dareenkeeda iyadoo mataqaana aad uga walwalsaneyd meesha mataqaana ay ku jirtay iyo sida ilaahay ugu soo badbaadiyay. Waxaan leenahay intii dhimatay ilaahay u naxariiso, intii dhaawacana ilaahay ha u booqadhayo. Intaan barnaamijkan mid lamid ha kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.